markana madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo baryahan booqasho ku joogay degmada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay in uu qabo in la dheelitiro awood qaybsiga talada Soomaaliland oo weliba dib u eegis lagu sameeyo saame qaybsiga kuraasta baarlamaanka si buu yiri loo tirtiro tabashada dadweynaha deegaanada Sool iyo Buuhoodle. Haddaba booqashada madaxweyne Siilaanyo waxaan ka wareysanay wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani Cabdiraxmaan Bidhaan ayuuna u waramay. Saad ka warayso madaxweynuhu ilaa shalay wuxuu ku sugnaa gobolka Sool. Markaa run ahaantii qorshe wuxuu ahaa gobol fidintii madaxweynuhu fidiyey oo markii hore kasoo bilaabantay Argoogeys iyo Aada Cadeeye shir ballaadan oo caalami oo runtii aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka dhacay. Waan gartay taa haddaan hore ugu yara soconno wasiir Cadaani ka waran iyada wadahadalba idin bilowmay idinkii khaatumo Cali Khaliif Galeed madaxweynaha khaatumo iyo madaxweyne Siiraya ma kulmayaan safarkiisan? Maya kulmi maayaan, laakiin waxa weeye hadallada bilaabmay, hadalladaas meel wanaagsan bay marayaan. Laakiin haddaan shirka dib ugu noqdo Bidhaan waxa weeye waxa la isla qaatay in diiwaangelinta gobolka Xaysimo Sool oo dhan iyo qaybta degmada Woodward dhinacyadaas oo dhan ay si mugle oo buuxda ay diiwaangelinta uga qayb gasho. macnaheedu inay yihiin ummaddaas waxay aaminayeen jamhuuriyadda Soomaaliland inay yihiin deegaan ahaan iyo waxaan ku dhahdaa dabaahaanba waxaa kaloo la isla qaatay heshiisyada in maxaan ku dhahdaa beelaha shaqaaqada iyo khilaafaadku jiro la soo afjaro. waxaa kaloo la isla qaatay garaadadii iyo salaadiintii iyo jiif caqladii iyo waxgaradkii beelahaasuna ay aqbaleen bisha Oktoobar 25-keeda in gobol ballaaran la isugu wada yimaado oo burca lagu qabto magaalo madaxda gobolka Togdheer lagu qabto madaxweynuhu halkaa ay ku wada hadlaan wax waliba uu geeska yaallo oo laga wada hadlayo hadduu saamin qaybsiga yahay iyo hadduu yahay waxyaabihii kale tabasha ah iyo hadday tahay mashaariicda dalka laga qabanayo horumarinta iyo nooc walba. Wasiir, waxaad og tahay gobolka Sool ama Buuhoodle degmada Buuhoodle inta badan dadka Soomaaliland kasoo horjeeday kolba qaar baa yimaada, marka kuwaas yimaadaan haddana waxaa bilaabma qolo kale oo iyaguna sameeya mucaaradnimo. marka waad ogeyd xag la toosiyey oo haystay ururkii la odhan jiray SSC ayaa Soomaaliland xilka qabtay oo u soo wareegay, haddana waxaa bilaabantay khaatumo. imika Cali Khaliif baa wada hadal la wadaan, haddana Cali Khaliif dad badan baa kasoo horjeeda, marka miyaanay ahayn mashruucaan dhammaanayno? dadkii waxay u muuqataa inay dad islaadan yihiin. waxaad moodaa Soomaaliland inay kasoo gaadhay maanta. waxaanu Ilaahay aanu rajaynaynaa, aanu Ilaahayna ka baryaynaa, kuna rajo weynahay inaan cid caloonaysa cid ka caloonaysa aanay jirin. khaatumo si gaara iyo Cali Khaliif loola wada hadlayo danta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku jirto. garaadadii waaweynaa ee beesha aad sheegayso, garaadadii waaweynaa, madax dhaqameedkii waaweynaa, dadkii cuslaa, dadkii shirarka laguma arag kamanay soo qayb gelin, idinkoo weli dadka la hadal sidaad ku odhan karaysaan guul baanu gaadhay oo aan garaadadii waaweynaa aanaydu wada hadal toos idin dhex marin. sababta garaadku mid weyn iyo mid yar ma kala leh. ninka garaadka reesiisu garaad xiriga waa garaad inaa lix garaad baa meesha fadhiyey iyo laba suldaan ayaa fadhiyey. haddaad ka hadlayso garaadada maxaan ku dhahdaa aan joogin ee qaarna dhumay ay joogaan oo maanta ay ku jiraan khilaafaadka sidii loo xalli lahaa shaqaaqada iyo garaad jaamac oo aad isagana ka warhayso hadallada socda, hadalladaas meel wanaagsan bay marayaan. kaasina wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani oo Cabdiraxmaan Bidhaan u waramay. halkaad nagala socotaana waa BBC London.